مزوريينتا حسبيكا كولمية قوال كسول ايا مناسبات سوء لويني يتاقيرا او سمييي مرودالي شرفا راحو لو دورتاي قرب كهوانكا يهر غران حسبيكا كولمية يقونا الشيقييني سوء لويني يانكونا قرب تاقيييين حل كاسي عصوبة لو مقعابي وحان هالكان سوغوني ممانتا هنبليا دا دالي شرفا راح بانو سوغوني مي مرودالي دانا kasoo baxday maxaan ku sheegay xisbiga kulmiye loo doortay garabka haweenka markii hore ahayd xildhibaal xisbiga kulmiye ah maanta taasan isugu nimid taageeradeeda dhawaan hambalyeena hambalyaan u leen bismillaahir rahmaan rahiim halkan waxaan isugu nimid xaflad qaali ah oo aad iyo aad u qaali ah xafladda waxaan kaga soo qayb galnay barasaabki gobolka maayirkii isduwayaashi gobolka garabka haweenka kulmiye heer degmo iyo heer kale ba een anaga xafladaan isugu nimay ku abaaran tahay een maruwo dalay shirad faarax een loo doortay gudoomiyaha heer qaran ee xisbiga kulmiye ee Soomaaliland marka ay garab haweenka heer qaran marka waxa weeye xaflada marwooyinka sharafta leh ee gobolka Sool heer degmo ila heer gobol barasaabka gobolka Sool gudoomiyaha duqa degmada gobolka Sool waxaan horta ku salaamaynaa islaamka qolada martida inoo aan ku dhigay dad mareed waxaan ku salaamaynaa islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh salaanka bacdi halka waxaan isugu nimid xafladda sharafta iyo qiimaha ay qayaan inuu qabanay taageerada dalal isra faarax oo ah gudoomiyaha loo doortay gudoomiyaha heer qaran ee xisbixaanka kulmiye ahna markii hore ahayd ahna golaha dhexe ahaydna markii hore gudoomiyaha ku xigeenka xisbiga kulmiye imikana gudoomiyaha heer qaran noqotay xisbiga kulmiye waxaan leenahay soo dhow hambal iyo ku leenahay waxaan fariin hawl u marinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane muuse biixi cabdi weli faan wala fari kama qodna gobolladii Sool iyo Sanaag iyo Cayn weli xaq yeelad weli waa ka sugayaan xafladan quruxda badan ay joogaan maayarka barasaabka dhammaan xubnaha xisbiga garabka haweenka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh maanta waxaan u malaynayaa waxaan isugu nimi taageerada halgamaagii weynaa ee looran jiray dalays faarax shira faarax oo ah gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga kulmiye Soomaaliland waxaan leenahay dalays waa qof hawl kara waa qof aanu soo wada shaqaynay waa qof aan garanayo waa qof mudan xilkan iyo xilka sareeyaba in ay calaam muxuu ahaayay qabato aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa waxaan leeyahay soo dhawow dalays weli baan waa abti baan u ahay runtii waxaan naga aad noogu sharaf ah inaan ka soo qayb galno xafladan lagu hambalyeynayo marwo dalays shida faarax aad iyo aad baan u hambalyeynaa waxaan leenahay Allah kuga asturo waxaan sidoo kale ka qayb galay maayarka degmada Laascaanood ay sidoo kale barasaabka gobolka Sool iyo masuuliyiin kale Alxamdulillaahi Rabbil Aalamiin maanta xafladan waxaan u qabanaynaa gudoomiyaha cusub ee garabka haweenka xisbiga kulmiye Marwo Dalays Talays Shirif Faarax oo runtii ah dadkii guusha xisbiga kulmiye haday tahay doorashadii hore ee madaxweyne Axmed Siilaayo ku soo baxay iyo hadii ay tahay doorashadii dambe ee madaxweyne Muuse Biixi ku soo baxay dadkii laf dhabarka u ahaa ee qaybta lixaad ka soo qaatay gaar ahaan gobolada Bariga dadkii codkooda xisbiga siiyay ku taageeray taageerada ballaaran iyo guusha ballaaran ee labada xiliteeram ee ah ama taageero ama duco aan u dirano gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga kulmiye heer qaran Marwo Dalays Shirif Faarax oo markii horena ahaan jirtay ku xigeenka gudoomiyaha garabka haweenka ee qaranka xisbiga kulmiye waxaan u leenahay waxaan u mahadcelinaynaa marka hore Ilaahay marka labaadna waxaan u mahadcelinaynaa cidda dooratay haday tahay masuuliyiinta xisbiga kulmiye haday tahay golaha dhexba aad iyo aad baan u mahadinaynaa waxaan kaloo mahadcelinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ah